Евею. Вахе стардарна. Таренки мискею. Вовти матада awadayaal ku soo dhawaada barnaamijka xogbaadh aynu ku eegno duruufaha iyo waayaha ay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Berbera. Barnaamijka alaabo waxaad kala socotaan warbaahinta caalamiga ee Karim Today. Magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil waa magaalo xeebeedka ugu weyn Soomaaliland, waana magaalo ka cimila duwan gobollada kale ee Soomaaliland. Haddaba magaalada Berbera ayaa ayaamihii ugu dambeeyay laga waday dhismaha jidadka erista dhirta oo loogu magacdaray barnaamijka dhiraynta magaalada Berbera, walow ay jiraa dad danyar oo aad u badan oo kuwaasoo ku diifaysan xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Dadka danyarta ayaa waxaa la soo dirsay dhaxan, hoylaan iyo duruufo kale. Markaad booqatid waxaad dareemaysaa xaaladda ay ku jiraan, waxaanad gelaysaa saacadaha la joogtid dareen muruga xambaarsan. Haddaba dadka danyarta baaq noocooya ayaa u direen maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera. Maxayse ka codsadeen maamulka? Waxaan leeyahay gobolkan Saaxil inay wax noo qabtaan. Waxaanu nagu tagnay meel la yiraahdo Warabowtaga, aanu dhowaan degnay, waxaanu ka soo guurnay meel guri kiraa. Marka odaygayguna oday bilaa camalo weeyaan, waxaanu leenahay in gobolku inay wax noo qabtaan. Waxaan intaa maamulada codlada ka codsanaynaa inay dhaxan waxaanu hubanno ma leh, waxaanu dhisanno ma leh, ma fiiqana ma aqaano, odaygu shaqo ma hayo. Gobolka Saaxil waxaanu ka codsanaynaa inay wax noo qabtaan. Dhaxanta, roobka, daadadka waxaanu leenahay inay maamulka gobolka Saaxil inay si fiican wax noogu qabtaan. Waxaanu ka codsanaynaa intaa daadadka dadka ku soo dhacay, roobabka, dhaxanta midna marihin aanu ka galno. Waxaan doonaynaa in gobolka Saaxil, maamulada Saaxil inay wax noo qabtaan. Waxaanu nahay dadka danyarta ah nu u baahan nahay de in wax naloo qabto dowladdu, inay wax noo qabato, inay wax noo qabato. Waa nagaasoo dee waxaanu guuleydaasaanuna maanaan guryo waaweyn maanaan lihin. Qoryahaasaa noo dhisan iyo baskaa, baskaa yare aanu dee aan dabayl iyo roobtoona celinaynin. Shaqaalena ma lihin, qof kuli nooma shaqeeyo oo magaalada nooguma shaqo tago. Waxaanu nahay haddeer halkan laba reer baan ku deganna, labadaa guri baa noo dhisane dee aanu baska ahe aanu dee ka dhisnay dhirta. Waxa weeyaan dee in wax naloo qabto oo dowladdu wax noo qabato ayaanu aad iyo aad ugu baahanna, hubannana ma lihin. Waxaanu hubanno ma lihin. Hadday bacala dhisto tahayna taa gurigeeda qaaweyn dee waxaan idiin sheegayaa
waxaan loo qabtaan u leena anigoo ah Faadimo Maxamed Ibraahin nolol maalmeedkayga marka aan ka waramo odaygu camal ma hayo ana camal ma hayo umul baanaan hay maxay jirtay 8 cashan maanta umulana imaan arag maayar bada saab xoghayo kale maxay jirtay cid noo timaada oo wax ugu biirisa se waxaan jecelahay inay maxay jirtay waxay noqon karaan ay noo qabtaa wuxuun daad aanan meel aan ka galahaysan guryahayga weydii ka arka inay daad tahay waan ka cararaa markay daadka noqoto xaafada baadiya baanu ka qabanaa oo de suuqa shasha ah marka anaga hadar waxaa noogu xun daad waxaan ku baahida kalena de iska dayar baanu hayo mana shaqaysano ilaahay dhaxantana de waa aragtaan buulka yar baan ku jiraayo dhaxanta de buulka yar baan ka galaa yeelkeeda de waa dhaxan hase dhaxan ha iska ahaatee anaga daadka baanu dhanka kale dhalinyarada ku nool magaalada Barbara maxay ka dhahaan duruufaha haysta dadka danyarta iyo horumarka ka socda magaalada Barbara Bismillaahir Rahmaanir Rahiim magacaygu aanu yahay Cabdiqani Xaashi Kuleed kana mid ah dhalinyarada iyo aqoonyahanka magaalada Barbara halkan waxaan ugu mahadnaqayaa Suufi Xamse iyo barnaamijka uu waday Xogbaad oo barnaamij fiican hadaan duruucda hadalkay u soo daadago Barbara xaalado badan baa ka jira maamulka gobolka saaxil iyo maayarku xaaladaha badan ee gobolka jira way qariyaan xaafadaha magaalada Badbada waxa ku nool dad badan oo dayacan oo aan hoos loo eegin noloshooda waxay yiraahdeen maayar habeen guduuto hadlayay gudiyada xaafada ayaa cabashooyinka naga soo qora gudiyooyinka xaafada xaafadaha magaalada Barbara cabashooyinka leeyahay way noo soo gudbiyaan ma fuliyaan cabashooyinka badankooda waayo waxyaabo badan oo waxa jira aan waxba laga qaban caafimaadkii Barbara waxba lagama qaban waxbarashadii Barbara waxba lagama qaban biyihii waxba lagama qaban maxay horumar ku sheeganayaan noloshii aasaasiga saddexdaas oo nolol aasaasiga ayaan waxba laga qabanay horumarka la doonayaa maxay tahay Ilaahay baa intu dhaashay waxa kale oo aan ognahay in madaxdan gobolka saaxib joogta oo maayirkii dowlad iyo madaxda iyo dowladdu ay ugu horeeyaan maayirku u horeeyaan xogayo inay ku takri fureen dhulkii danta guud ee ummada ka dhaxeeyay waxay sameysteen Facebook in laga amaano oo ay gabadhi ku yibiyaan waxa kale oo aan ognahay in maanta horumarkeen la leeyahay magaalada uu ka socdaa ay been tahay waxa la curiyaamiyay human resource-ki magaalada ay lahayd baa la curiyaamiyay waxa jirta in dhalinyarada badan muxuu ahaa ee natural resource-ka soo saar lahayd xitaa maskaxdi laga ciyaaray ma garat oo maayirka magaalada Barbara dadkii hoose jilicsanaaya daaroolo barwaaqaya jaamalaaya ku noolaa hoos mu eegin innamadii raay labaad jirada shaqaysanayaba gunooyin ku dawaqiyay waxay ahayd dadkii hoose Barbara ee hoose jilicsanaaya inuu wax siiyo oo ogaadaba ma fahanti weli ma jirto mucaawinooyinka Barbara ee ka bixisa ama dowladda soo bixiso ama ha bixisa hay'adaha kale ee xaafadaha la keenay gudiyada xaafadaha la keenay lama siiyo dadka caadiga ah ee dabaqada hoose laakiin waxa la siiyaa dad ladan waxaan ognahay xitaa bakhaarada lagu yibiyaan ognahay anagu haddaad u baahato cadaytayda waan sheegi karaa waan keeni karnaa marka waxaan leeyahay waan iyo haddaad madax doonaysaan inaad wanaagsan noqoto lida amaano oo lida duceeyo dadkiina hoose eega laakiin ina yar oo aad gaadhi siisaan iyo nin ladan hood wax siisaan waxba idii tarmaysee ee bulshadiina idin soo doortay dib ugu noqda bulshadaad wax ku tiin ninka haddaanu dadka beeran waxba ma noqon karayo marka bulshadaad wax ku tiine waxaan idin leeyahay bulshadiina hoos howeega wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu su'aal wanaagsan walaal barnaamijkan horta dhaxan jira la dhahaa waxaanu ka qabsoomay anagu afarta gobol aanu ka shaqeyno waanu ka qabanay burco uu nooga qabsoomay Hargeysa alxamdulillah kii Barbara anagoo gudaha ku guda jira oo hawshii wadna ayaa naga hor istaageen maamulka gobolka dowladda hoose kulli weli xaqiiqo dhaba maanaan helin ee sababaha lagu hor istaagay laakiin kulli barnaamijka gobolkeena kamuu dhicin anagu waxaan lagu talagalay barnaamijka markaan research soo sameeyay waxaan ogaanay dadka outpatient-ka ah inay xilliga dhaxanta la galay xilliga kanaacadu bilaabantay dadkuna ay baahiyaha ugu daran ay qabaan ay yihiin in la siiyo ama koorar ama waxyaabo ka celiya dhaxanta kale barnaamijkii noo suurtagal inoo ma qabsoomin maamulka dowladda hoose ayaa soo taagay oo nagu yiri idin ma qabsoomi karo anagoo u diyaar garownay nidaamkiina ku guda jirna lana kaashanaynay ganacsatada iyo dadka muxsiniinta ee wax bixiya marinayaa inuu dadkan tabaaleysan u qabto
way ku jirtaa maxay ahayto barnaamijka dowladda hoose in dadka jilicsan wax loo qabto. Dee aad baan ugu burinaya maahirku inuu xuqarto meel kasta oo horumar ka soconayna inaa baadhaan waan ku qanacsanay, dowladda hoose lafteedana inaa baadhaan waan ku qanacsanay. Dee